السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم أخيارتي الصومالية دواء السلام يلو بأدونك أكجوكتين دولة الصومالية هنو لاتو دولة الصومالية هنو لاتو اسبدل كعصب هنو لاتو فرماجوا تاجر سناي حسن رزار خير روا تاجر سناي ما شاء الله ما أنتوا حين شو قدين إن فيديو جي صدحات نكل اللي رهدو تاهر على سو وقيب تصدحات ومراد أمر لو الله عليا وحنا لا الصومالي ملو بيجوك تهنا ولا تو أصحابتي ذا دونك وسلام يا أصحابتي ذا إن ملو بيدونك أكيد جوجان صوماليا يوروب مريكان كل واحد وسلام يا خرابي بس أنا كبوش يا جي نكل يا داير على سو وحنا سكولنا الله يودك أنا در لانسي في عمان سكولنا غانا أنا جينا نيجا قرر المجرو سكول مجال عندي كنا جرني داير على سو وأنا لو شكل عيسان هرب من كوش يا جي وأنا Somalia يهرمر كذا يدور النمط الديدن وأنا العقدة دي شيء وودن كهولن أيو كوبا بعسني هاي دتكي سوين عن دتكي سوين عن وأنا كقستن لكن إن ير أضمير أهدي ليهم ولا هذا العين وأنا كقمن العين Somalia أنا كقمن العين Soomaali waxa uu sheegaya nin tiisi gabay tukal muxuu tari kara nin naftiisa asoo gabay Soomaali muxuu qaban kara daar cala soo asaa noosha ka dhacsan wadanka ku baabaasan muxuu marka Soomaali u tari kara ninkan daar cala soo qalbiga ku xiran yahay asaan ku sheegay 4 saac ah inuu maal garab u cunaya wuxuu shaqo ka dhigtay inuu video soo galiyo madaxa Soomaalida u caayo dowladda bal soo darto mucaarado waa ogeeyeen nuclear farmaajo inuu wadani inuu yahay qof walba Soomaali markuu arkay inuu taageersan yahay uu taageersan jiray maanta farmaajo la doortay law maalmood kadib daar cal soo xulso istaagay farmaajo waa nin saana waa nin saana waa nin uqdi waa nin qabiilista waa nin kida waa nin saas waa nin saas wax macquula waxaan macquul ahayn oo macnaha oo nolo imaad ma fahan dadkii waxa uu sheegay in yaro damir ah deeliin dadka ninkan inay dadka ka qabtaan ninkan waa waashay Soomaalidu waxa uu sheegaya nintiisi gabay tu kala kuma daro farmaajo iyo khayre waa rag wadaniin ah waa farmaajo waa rag Ilaahay noo soo diray wadankan gumeys uu ku jiray baabaasan si uga saar lahayn tusaale ahaan wadanka Soomaaliya asoo ku dhacsan oo ku dhacay ayay ka soo saareen musuqmaasuq hareeray gumeysi dawladda Itoobiya iyo dawladda shisheeye maxaan ku raadiyay yani isha fargelin ay ku hayeen waliba aan baaxad weyn oo maartay macnaha yani meel walba Soomaaliya lagu bahdilay doonyo ku dhamaanayaan cid walba iska disha shalay wa arkayseen Kenya wax ka dhacay nim Soomaaliya suuq dhexiisa suuq Kenya Nairobi lagu dhex toogtay hadii askarta askar waa askari baa leh duu askari yahay muuqabto xiro cadaalada horkeeno seeni Soomaaliya lagu dhex toogaynaa macnaha meel dariiq meel oo macnaha adduunka dhan wada daawanayo ma fahantay oo cid walba gaal iyo muslim meesha ay wada marayaan seen lagu dhex toogaynaa maxaan ku raadahay tusaale ahaan safaarada Itoobiya waxay ku dhex taalay fili Soomaaliya lagu dhex taalay safaarada Itoobiya intaas oo sano waxay lagu dhex taalay fili Soomaaliya ninka ka saaraya way farmaajo farmaajo ka saaray maxaan ku rahlay ishaagana gabriya eri gabriya wadanka eri farmaajo ka eri saldhiga imaraadka burburay ka dhisan lahayd Soomaaliya ay rabteen ku baabiso oo maartay ay rabteen inoo yaman nooga dhigto maxaan ku rahay sheegay ay nooga dhigto cadaw nooga dhigto xutiin inaan soo wararto argix soo dhigan ka dilaac mid labaad awlba alshabu tagline yaa macnaha imaraadka saldhiga u diiday farmaajo u diiday imaraadka isla markii uu aragteen safaaradiisa meesha uu ka rartay safaaradiisa muqdisho imaraadku ka rartay farmaajo geesnimadiisa maanta dhaw markuu shirka carabeed ka qayb galay waa ninka carabto dhan inta goon goon la kulmay dowladahooda qadar kuwait imaraadka kulli inta goon goon qadar kuwait suuudiga inta goon goon la kulmay urdun waxa dowlad carab kulli inta goon goon ninka ku yiri waaye imaraadku wuxuu ka wada Soomaaliya yaani maxaan ku raayaa yaani maxaan ku raali kama nihin
saldhigaas barbaro u rabo inuu ka furtan raali kama nihin. Marka ninka caynkaas ah, ninka ku tilmaamay inuu yahay khaan waddan, ninka ku tilmaamay inuu yahay nin maarta micnaha ummadda been u sheegay, ninka ku tilmaamay inuu yahay nin maarta micnaha saan ah, mana la taageeraa? Anigu waxaan u sheegayaa ninka soomaalida, waxaan u sheegayaa daahir calsow ninka la leeyahy inay iska qabtaan. Mujrimka koowaad waa daahir calsow, ninka leeyahay carab waa kadaalika, waa kadaalika ninka leeyahay carab weliba asaga waxa u sii dheer inuu soomaalida iskugu diro qabiil qabiil, inuu qabiil qabiil isugu diro oo nin weyn waaye. Saxafi buu isku sheegayaa, waxbaan muqdisho ku ahaan jiray buu leeyahay, haddeertaana qaxooti buu Belgium ku yahay. Wuxuu nin weyn buu iska dhigayaa oo maarata micnaha wax yaqaana, maalin walba wuxuu soo qabsa, wuxuu rabaa inuu qabiilada isku diro oo maarata soomaalida isku diro. Arrin qabiil un waxaanan kama hadlo kaasi, waa nin cuqdada dishay, waa nin qabiilista soomaali dooni inuu isku wada diro. Ninkaasna waxaa ka dambeeya daahir calsow. Daahir calsow hadda wuxuu barnaamij ka dhigtay dumarka soomaaliyeed inuu caayo oo ceebeysto, facebook soo dhigo, sawirada soo geliyo, fanaaniinta caayo, soomaalida saas maarata micnaha uu yacni uu meel walba wuxuu la taagan inuu soomaalida maarata u ceebeysto oo maarata u dhibaateeyo. Marka ninka saasa dadka taageeraya, anigu waxaan u arkaa dad ayaga la mid a inay yihiin asaga oo kaliita. Waxaan u arkaa wax allaale iyo wixii soomaaliya caqabad ku ah in la iska qabto, dowladda ha iska qabato, dadku ha iska qabtaan, shacbiga ha iska qabtaan. Wax allaale wixii soomaaliya caqabad ku ah dowladnimadeeda in la iska qabto ayaan qabaa aniga. Marka dowladnimo ayaa lagu faanaa, dowladnimo dowladnimo ayaa lagu faanaa. Madaxdaada waa maxaan kuraa yacni isheeg, waa la ammaanaa, hawsha qabtaan waa lagu ammaanaa, lagama soo horjeesto. Haddii aad ka soo horjeesto qofkii oo maaragtay micnaha aad meel walba aad u mariso maxaan kuraa isheeg waa saan iyo caydis meel walba aad maaragtay qofku hawshuu qaban lahaa qofku ka niyi jabayaa, qofku waa la dhiirigeliyaa, madaxdaada waa lala jirsadaa. Goormaan noqonaynaa dad noqonaynaa oo dad maaragtay adduunka la maxaan kuraa yacni la tartamaa noqonaynaa? Haddiiba dowlad kastoo imaatoba saas loo mucaaraday. Anigu horta qofka hala mucaarada ma diidani, laakiin ninka la yidhahdo daahir calsow oo kale, ninka leeyahay daahir calsow oo kale iyo maxaan kuraa ninka leeyahay carab oo kale, waxooda mucaaradnimo maaha, waxooda mucaaradnimo maahan. Waa maxaan kuraa isheeg waa wadaniyad xumo, waa damiir xumo, waa yacni maxaan kuraa isheeg waa damiir la-aan, waa soomaali nacayb. Dee mararka qaarkood waxaa isweydiin lehba markaa fiiriso cadowga soomaaliya kan gudaha ee soomaalida dhexdeeda ah ay isku hayaan iyo kan dibadda kan gudahaba ka daranba. Marka ninki la yidhaha daahir calsow kale loo sacabtumo, anigu waxaan leeyahay soomaalida, soomaaliyada cusub waxaan leeyahay ha iska qabtaan daahir calsow. Dadkiisa u sheega waddanka Netherland waxaan rabaa in micnaha jaaliidaha waddanka Netherland oo dhan, waddankan Holland wax jaalidaha soomaalida oo dhan, magaalooyinka o dhan waxaan u sheegayaa oan farayaa ninkaa daahir calsow leeyahay inay iska qabtaan, ama dowladda ku dacweeyaan, ama ha u yeeraan, hala hadlaan. Magaalada Bareeda waxaan u sheegayaa, magaalada Bareeda waxaan u sheegaya jaalid haddii ay leedahay, anuu jaalid inay leedahay in kale kama warqabo, haddii ay jaalid leedahay magaalada Bareeda, jaaliddeeda waxaan u sheegayaa ninkaa daahir calsow inay dadka ka qabtaan. Ilaa iyo hadda wuxuu keenay inuu dumarka caayo, berina qof walba soomaaliya caayayaa, soomaaliya burburkeedu jecel yahay. Ninkaas haddii jaalid soomaaliya isku sheegayso magaalada Bareeda, jaalid soomaaliyeed isku sheegayso ninkaa daahir calsow ee dadka ka qabato, annagu meel walba oo maaragtay jaalid soomaaliyeed ay ku taallo waddanka Amsterdam, magaalada Amsterdam jaalid weyn baa ku taalla oo soomaaliyeed, maxay u qaban la-yihiin ninkan? Ninki leeyahay carab waa nin qaxooti ah oo kaam ku jira, waa nin qaxooti oo kaam ku jira. Waxaan u sheegaynaa qaramada midoobay, maxaan kuraa isheeg dowladda Belgiumka, ninkaas maxaan kuraa isheeg in soomaalida ay kala tashato dowladda Belgium oo ninkaa carab la yidhaahdo aan layska qabto, ninkaa carab la yaan layska qabto oo maaragtay dowladda Belgium ay maxaan kuraa isheeg lagala tashto oo waxyaaba uu ku jiro dadkiisu inay qabtaan, soomaalidu inay qabato. Anagu cidna uma adeegsanayno, dowladda Netherland uma adeegsanayno, maxaan kuraa isheeg dowladda Belgiumka uma adeegsanayno raggaas. Laakiin waxaan rabnaa dadka soomaaliyeed jaaliyadaha ah, dadka caqliga leh, cuqaasha, inay ninkan iska qabtaan daahir calsow la yidhahdo. Teeda kale saxaafiyiintii aaway, saxaafiyiinti raggaa saxaafiyiinta isku sheegaya, saxaafaddii meel baa looga dhacay daahir calsow kale saxaafi iska soo qoranaya. Marka anigu ma aaminsaniba saxaafi waddaniya inuu jiro. Haddii saxaafad xora ay jirto, saxaafiyiin soomaaliyeed oo waddaniya haddii jiraan, daahir calsow kale ay qaban lahayn. Saxaafad meeshaa ma jirto,
عد والبا صومالي وانا عبتها عد والبا صومالي وانا عبتها أجانب أجانب كده وانا نعبي يو أنت وانا عبتها عد والبا حنا نقول نقول إحساس إنك بابين لايد أنا واحد أشجع يا صومالي إنه أيد أسكت أشطه بير هذا فلته أيد أسكت أشطه عندنا اسم كتشان صوماليا أفرت كنا عدو جيدا ويان عد شعل ملح صومالي مركا وحنا لا هي وحنا لا هي صومالي صومالي عصبة لا تاجر رجع ودني تا ودنك قد كسر يا تاجر دول داس لجرس ده نو والبو صومالي واحد دنيا أنا وحنا وحنا روا أنا أشجعه إنه نفتيس أشقيس دلكيس أشقيه dal kisa inuu shaqeeyo wax alaala wuxuu shaqeeysto inuu arursado oo meel dhigto oo wadankiisa maartay oo maartay yani oo u dirsado wadankiisa inuu wax ka tacbado wadamada joogtan maxaan ku raay yani Yurub iyo Mareykan iyo Qurba iyo waxaan wax wadankaagi ma aha wadana wadankaaga ahayn dal aan dalkaaga ahayn dareen ku joogaa lahay waxba asiga qasaarin baawr cusba ka gadan waxba ka gadan waxba wax lacag hays ka gelin wadankaaga ku baahan wadankaaga ku dhiso aan waxaan leeyahay Soomaali ha noolaato aan waxaan ku raadiyaa asxaabteeda adduunka meel walba ay joogaan waan salaamaya aan isniin wanaagsan asbuuc wanaagsan daar cala soo iska qabta saasna isku ognahay maasalama